وزارة waxbarashada Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada ka dambeysay ee ka soo baxday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee kuwa hoose ee Soomaaliland iyadoo munaasabadii laga dhawaaqay imtixaankaas ay ka soo qayb galeen wasiirka waxbarashada gudoomiyaha imtixaanaadka sarkaalka socda ee IIT masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada maamulayaasha dugsiyada iyo masuuliyiin kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax oo gurayalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan uu ahaa kii ugu fiicnaa imtixaanaadka isagoo xusay inaanu jirin wax buuqa oo ka dhashay imtixaanaadka islamarkaana ardayda ay ka muuqatay dadaal xoogan gudoomiyaha IIT Xasan Nambisi oo isaguna halkaasi ka hadlaya tilmaamay islamarkaana hambalyeeyey ardaydaasi gudubtay isagoo xusay inay wada shaqeyn xoogan ay la leeyihiin wasaaradda waxbarashada doorarkii horena ay u soo diri jireen kormeerayaal la saxaa imtixaanaadka balse doorkana isku filnaatay wasaaradda waxbarashadu taasoo ku tilmaamaynay tahay guul ay gaadhay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland wasiirka waxbarashada Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka waxaan u yeedhin doonaa inta gashay ardayda sanadkan dugsiyada sekendariga 36 iskuul ayaynu sanadkan imtixaanada galay ardayda gashay waxay ahayd 5824 arday ayaa 36 ka iskuul ka galay 5824 waxa imtixaanadii baas gareeyay 5684 waxaa dhacay 3 arday oo 3da arday maroodi jeex hargeysa ka dhaceen inta kalena kamay dhicin arday iskuulada dhexe 218 iskuul ayaa imtixaanada ayaa looga fadhiistay imtixaanada dugsiyada dhexe 11,656 arday ayaa u fadhiistay waxaa gudbay 10,696 arday waxaa dhacay 531 arday